بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا حمد الله بدنا ما أنت أنا عشر كين اللي حد وأه عشر كودن بي عتوب كين اللي بعد وأي مشر منتج فصل كسد ده حسابته. أنا عشر كين اللي حد وأه كان كودن بي ما أنت حنكون برا إننا حد ولا هذا capacity and volume حنكون برا دونا capacity and volume وأه مج يقاد هذا بقى عن كل عرق نمر. أنا capacity and volume حنكون ده برا دونا جودي هسه waa maxay qaybta koowaad oo ah conversion of units inaan isku bedelana unityada and from meter cube to centimeter cube from liter to centimeter cube from like that and sidoo kale waxaan ku arki doonaa volumes of solid shapes waxa kale oo raadin doonaa volume ka ay leeyihiin solid shapes and finally waxaan qaadanayna exercise baa soo direyna okay and learning outcomes ama casharka markuu dhamaado and objectives ka laga leeyahay ama ardayga waxa lagu baahan ko inu raadiyo waa maxay inuu bedelo converts meter cube to centimeter cube and vice versa inuu isu bedeli karo labada dhinacba meter cube to centimeter cube and centimeter cube to meter cube sidoo kale change volume into capacities inuu volume u bedeli karo capacities and finally na compute the volume of solid shapes inuu raadiyo volume ki ay leeyihiin solid shapes ama find the volume of solid shapes okay na cashirkeena volume and capacity waxaan ka bilaabnaa qaybtiisa koowaad and volume horta waa maxay volume is the space taken up by an object itself markast volume waa maxay waa space ki ay qaadatay object aan dhigi karnaa volume waa ka capacity marka dhanka kale markan ka eegna waa maxay amount of substance waa maxay like a liquid or gas that container can hold waa maxay waa inta ay container qaadi karta oo liquid ah ama gas ay qaadi karta volume marka waxaa lagu cabiri karaa cubic units oo ah and like centimeter cube and meter cube like that in lakin capacity waxa lagu cabiri kara all other units like liters milliliters and so on and so forth okay and conversion of units ayaan arkayna marka hadda isku bedelashada units ama inaan halbeegyada isku bedeli karna hadaba marka isku bedelays waxaan ka bilaabayna waa maxay 1 meter cube wuxuu la mid yahay 1 million centimeter cube xagu ka imaaday 1 meter waxaan naqaanaa inuu ahay 100 100 times 3 times ayaad 100 isku dhufanaysaa 100 times 100 times 100 oo ku sinaysa waa maxay 1 million centimeter cube and sidoo kale haddana 1 meter cube wuxuu kaloo la seekan karaa 1000 liters waxaa kaloo la seekan karaa 1 meter cube 1000 liters sidoo kale wuxuu 1 liter la seekan karaa haddana 1000 centimeter cube ayuu la seekan karaa and finally 1 liter wuxuu leeyahay 1000 milliliter halka hadii aan intaas ayan haysanaa intaas aan ku shaqeynina for today and salaha koowaad waxa lagu weydiiyay marka oo conversion of units ka and waxa lagu yiri convert the following to meter cube kuwa kan u bedel baa lagu yiri meter cube oo ah a oo ah 3,500,000 centimeter cube iyo 200,000 centimeter cube labadaas baan u bedelina from centimeter to meter cube ayaan u bedelinaa and si aan ugu bedelno marka su'aashayna koowaad qaybteeda ee si aan u bedelno waa inaad taqaanaa maadaama oo ka soo baxaysa from centimeter cube to meter cube waa inaan naqaana 1 meter cube horta maxuu noo ekaay 1 m cube contains how many centimeter cube waxaan dhahnay waa 1 million 1 million ayaa ku jirta centimeter cube hadii aan intaas naqaan su'aashu koowaad sidaas aan ugu shaqeyn karnaa marka waan ka shaqeyn karnaa ee waa maxay hadii lagu yiri jawaabta hadii lagu weydiiyo waa maxay 3,500,000 u bedel 3,500,000 baa u bedel marka waxaa leedahay 3,500,000 centimeter cube contains how much meter cube marka si aan u helna jawaabta just waxaad sameynaysaa cross multiplication you multiply 3,500,000 centimeter cube by 1 meter cube and then you divide by 1 million centimeter cube haye aan isku dhufana 3,500,000 centimeter cube times 1 meter cube divide by 1 million centimeter cube the first place centimeter cube goes with centimeter cube marka koowaadba centimeter cube iyo centimeter cube ay isla baxay next and
zeros cancels with zero, another zero cancels with another zero, zero also, this one also cancels with that, and this one is that. Akuso are hal zero. Then zero daba cancel granisa, decimal point aya merkalka imane. Chuat merkalka, hanokotua mhai, 3.5. So final answer, hanokonisa, 3.5 meter cube. 3.5 meter cube. Haso hari 3.5 times 1 meter cube or 3.5 meter cube. So ashalabana, halu widi and 2 million B. But B hanalu widi and adoo en marka inaan 200,000 inaan bedelno markarna waxaan leenahay markasta 1 meter cube wuxuu noo leeyahay 1 million centimeter cube, then 200,000 centimeter cube contains how many meter cubes marka si aan u helno marka aan jawaabteena waxaan sameeynaa cross multiplication labadaana isku dhufanayna then waxaan u qaybinayna 1 million ka then isku dhufo waa maxay waa 200,000 centimeter cube times 1 meter cube divided by 1 million centimeter cube and centimeter cube first place was la bahayan then three zeros wa ku saari hal zero then decimal point aya imaanay mar halka waxa noqonaysa 0.2 times 1 meter cube jawaabtu waa 0.2 centimeter cube sorry halka waa meter cube 0.2 meter cube halka in tusaale koowaad saas buu ku baxay tusaalaha labaad baa waxa lagu weydiyay convert the following to centimeter cube markan waxa lagu weydiyay labadaas into 12 iyo 20 inaan u bedelno into centimeter cube mar walba oo unit ka bedelaysid waa inaad taqaana in from where to where aad u socoto meesha aad unitka ka soo bedelay meesha u socod halkan waxaa lagu sii 12 centimeter cube 12 meter cube waa tusaalihii labaad su-aashiisa koowaad laakiin mar walba 1 meter cube wuxuu leeyahay 1 million centimeter cube then markaa waxaa lagu siiyey 12 meter cube equals how many centimeter cube marka waxaan isku dhufanaynaa 1 million iyo 12 divided by 1 baan leenahay so waxaad sameynaysaa 12 meter cube times 1 million centimeter cube divided by 1 meter cube marka si aad markaa isugu qaybiso meter cube cancels with meter cube waxaa ku saari 12 times 1 million oo ah 12 million jawaabtu waa dambeysa waxay noqonaysaa 12 million centimeter cube 12 million centimeter cube 12 million centimeter cube qaybta labaadna sidaas oo kale ayay noqonaysaa waxa meesha qaybta labaad hadda qaybta koowaad sidaas wey but biga oo tusaalaha marka wuxuu noqonayaa waxaad haystaa 1 meter cube ayaa wuxuu leeyahay 1 million then waxaa lagu weydiiyey 20 meter cube ayaa na la weydiiyey 20 meter cube contains how many centimeter cube waxaan sameynaynaa isla halkaana cross multiplication taa iyo taa waa isku dhufanaynaa okay waxaan u qaybinaynaa marka 1 meter cube 20 meter cube times 1 million centimeters centimeter cube divided by 1 meter cube marka koowaad 1 meter cube iyo 1 meter cube waxa ku soo haray marka 20 times 1 million oo ah 20 million centimeter cube kana halkaas buu ku dhamaaday
سؤاله نصدحات وحاله يري confirm the following confirm the following وحاله يري confirm the following to letters حارنا أنا كوا كان أبدلنا into letter and what قيبتكوا هذا وحاله يري confirm the following to letters then to all of 12 متر كيوب أي حارنا أنا letter أبدلنا وأنا نقانه هرتا and letter cube كي and into leg هاي and example كصدحات and 1 liter cube and 1 meter cube in how many liters we could do 1 meter cube waxa ku jirta 1000 liters laakiin halka waxa la weydii 12 centimeter cube so 12 meter so all of I mean 12 meter cube ayaan ka wada sorry 12 meter cube contains how many marka waxaan sameeyna cross multiplication aan sameeyna labadaan oo isku dhifina divide by 1 meter cube 12 meter cube times 1000 liters divided by in 1 meter cube. Meter cube, the meter cube by slab. Mark Shahalga, Hakusari, 12 times 1000 or 12,000 liters. And I want to start 12,000 liters. And Kaitala Wan Halwidi and Wamhai 246 centimeter cube. 246 centimeter cube, then we have Badalina Danka Litta with Badalina. And this time, we have the liter. We are from liter to centimeter cube. Like you have 1 liter in a quarter to 1000 centimeter cube. Then we have 246 centimeter cube contains how many liters? Marka cross multiplication ayan sameeyna kana waxaan ku dhufanayna ka waxaan qaybinna divide by 1000 so waxaan leenahay 246 centimeter cube times 1 liter divide by 1000 centimeter cube centimeter cube and centimeter cube ba isla baxay markaa marka xigto 0 then decimal point ayaa halka imaanay 0 kala decimal point ga xagaas buu iman 0 kala marka jirta hadana final decimal point ga xagaas ay joogaa so jawaabteenu waxay noqotay 0.246 times 1 liter oo ah 0.246 liters salaa ugu dambeeyayna ka buu waxay in qaybta labaad oo casharkeena waa maxay volume of solid shapes volume of solid shape ina raadina waa maxay volume ka ay leeyin adqiyaash adqiyaasheena waa 3 and volume horta waxaan ku sheegnay waa amount of space and occupied by an object in volume kana waxaan ku cabiri karnaa dhanay and cubic units oo ah meter cube ama centimeter cube and si aan u helno marka volume of a certain shape waxaan raadinayna base area giisa then times height base area times height ama cross sectional area times height and volume of cube ayaan ka bilaabayna markaa volume of cube haday cube ayad haysto cube ka wuxuu noqonayaa base area giisa waa maxay wa s squared madam u base area ama faces kiis u yahay square faces wuxuu noqonayaa s squared times another s oo ah waa maxay s cube s times s waa s cube and volume of cube sidaas ku heli and hadii cube ka ahaysto way and tusaalaha koowaad marka waxa la find the volume of cube if the length of one side is 2 cm and volume ki cube hadarna inaan soo saarna qaacidada nalasiin waa maxay s cube waxaa lagu yiri raadi volumeka waa maxay tusaalaha koowaad wey ka aa lagu yiri volumeka raadi volume of cube haddii lagu weydiiyey cube let's draw the cube first cubeka haddaad rabtay inaad volumekiisa raadis this is the cube okay cubekan baan rabaa inaan volumekiisa soo saar laakiin waxaan haystaa side s es yes volume ka wuxuu noqonaa s times s times s laakiin side ka waxa la isee markaan known way side ka wuxuu noqday 2 centimeters then volume wuxuu noqonayaa volume v wuxuu noqonayaa volume v wuxuu la mid yahay s cube s nawa 2 centimeters volume marka wuxuu noqonayaa 2 centimeter 2 cm power 3 oo lamida volume ka wuxuu lamisay 2 times 2 waa meega waa 8 cm cube jawaabtu waxa noqonaysa 8
سنتيمتر كيوب فوليوم كي ساس عم كسر سالت سالا كويت كان كل إيجان وام هاي what is the volume of an ice cube that is 5 by 5 by 5 centimeters هذا مركان ice cube كل وسيء and حل with sides أي الوسيء أو سدح سايدا assuming ice cube كان نجا ice cube كا عن صورنا ice cube كا إنه كايا يعني assume غرينا assume ice cube كا نجا وكا then 5 by 5 by 5 values then volume كيس معناه وا in centimeter units كنا وا centimeters volume معناه يا in s cube then volume كا هل كا وح نغن وا محي 5 centimeter by 3 أو أودي كان توا محي by 3 times هاسكون فينا 1 2 3 5 × 5 × 25 × 5 = 125 cm³ then قاعده ام كويلين فوليوم كيس length times width times height length times width و base area then times height سدان سو شيغن فوليوم هو هاي base area times height then marka waxa isku dhufanaysa saddexdooda wa length times width و base area then times height and tusaale waxa lagu yiri find the volume of cuboid if the length is 12 width is 10 and height is 5 cm marka meters in meters way unit haddad haysta cuboid or length kiisa aad taqaan width kiisa aad taqaan height kana aad taqaan volume wuxuu noqonaya and length times width times height LWH length times width times height length waxaa lagu siiyay 12 meters times width oo lagu siiyay 10 meters times height oo lagu siiyay 5 meters so 12 times 10 were 120 times 5 no was 600 meter cube so meter cube 600 meter cube kana wuxuu noqday 600 meter cubes volume kiis and to sala xiga halka sawirka baa lagu siiyay oo lagu yiri waa maxay find the volume of the figure below and figure again dimension scale were 25 or length and 20 or width or 10 or height marka and formula ayan state gareenina marka wad formula and volume wuxuu la mid yahay length times width times height length times width times height length ka waa 25 cm times width oo ah 20 cm times height oo ah and times height oo ah 10 cm. Marka halka waa maxay? Waa 25 times 20 times 10. 25 times 20 waa 500. Times 10 waa 5000. Ayay noqonaysaa 500 times 10 waa 5000. Jawaabtu waxay noqonaysaa 5000 cm. cube 5000 centimeter cube ay jawaabta noqonaysa ugu dambeyn cylinder given the cylinder below hadii cylinder ga ahay sida marka si aad u soo saarto volume kiisa waxaad ku helaysaa pi oo constant times r squared times h oo volume ka hadii aan isu keenno waxay noqonaysaa pi r squared h pi r squared waa base area time is the height example ka kowaad aan I'll go with the example, could find the volume of cylinder with radius 7 cm and height 20 cm. Cylinder ga hadda lagu sii okay, cylinder ga baa lagu sii radius kiisa waa 7 cm, height kiisana waa 20 cm. And height kiisana waa 20 cm. Marka kadib baa lagu yiri volume soo saar.
bayna qiimaheedu waa lagu sii bay qiimaheedu waxa lagu sii 22/7 marka volume wuxuu la mise yahay by r squared ayaa dhahnay by r squared oo lagu helay base area maadaama base area ga cylinder uu yahay n circle times h by r squared h so substitution marka aan sameeyno by qiimaheedu waxaan la siiyay 22/7 times r squared r squared r waa 7 marka squared marka uu dhaawaa 7 times 7 times h height h na waxaan la siiyay 20 centimeters times 20 so 7 and 7 ayaa isla baxay waxa ku soo haray 22 times 7 times 20 22 times 7 waa 154 154 times 20 maxaa noqonaysa 308 centimeter cube unit kana waa centimeter cube finally waxaa lagu weydiiyey find the volume of the figure below figure-ga ugu dambeeya baa lagu weydiiyey oo ah cylinder cylinder-gaas baan raadinaynaa ugu dambeyn cylinder-ga waxaana la siiyey dimensions-kiisa halkaa waa 20 radius-kana waxaana la siiyey 10 volume waxaa lagu helaa baan dhahnay by r squared h by qiimaheeda this time round waxaan isticmaalnaa 3.14 times r maadaama ay 10 tahay r oo 10 times 10 r squared times h hna waa 20 so zeros go with pointiga xagga imaan zero kale ayaa jaraysaa pointiga uuba halkaa waxaa ku saaray 314 times 20 waa meeqa waa 628 centimeter cube halkaas buu tusaalehi ugu dambeeyey ku dhammaaday casharkeenni halkaa buu ku egyahay waxaad isku soo dayay markaad exerciseka koowaad iyo kaa labaad halkaa baan ku ekeynaynaa casharka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh